لولن كسياسة ده ده أول حياة مدحونها دولة دفتر على الكاهي الصومالي حسن الشيخ محمود يا مدحونها دولة جبلات كجبل لأن أيها فين توقص الرئيسة وركا ما أنت لجها ليه دقمة دولة وجبل كجد وحي شيء جيان يعني إن مدحونها جبل ما أنت أوقعي طلابك كلنا دولة دفتر على الكاهي الصومالي degmada doolow oo ah hadda meesha laga jaangooyn karo siyaasadda jubbaland marka laga yimaado magaalada kismaayo waxaa la soo warinayaa inay guud ahaanba la wareegeen ciidamo itoobiyaan ah sargaalkii ugu sarreeyay ciidamada itoobiya ee haystay garoonka diyaaradaha degmada doolow ayaa isbedel lagu sameeyey waxaa sidaas oo kale garoonka la wareegay ku dhowaad ciidamo gaaraya konton iyo shan ilaa lixdan iyo shan asgari oo ka socda ciidamada wadanka itoobiya ciidamadaasi waxay shabeello ogaatay inay si toosa uga amar qaadanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay magaalada kismaayo gaar ahaana madaxtooyada magaaladaasi waxaa ka dhacay kulan qarsoodi ah oo bahda warfidyeenku ay dibajow ka ahayd wuxuuna kulankaasi u dhexeeyey afar sarkaal oo ka socda ciidamada itoobiya madaxweynaha dowlad goboleedka jubbalan iyo laba sargaal oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray sidii ay u wada shaqayn lahaayeen taliska ciidamada itoobiya ee ku sugan gobolka gado iyo xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland maadaama halkaa jubbaland ay ka dhex aragtay fursad siyaasadeed oo ay kula sii dagaalami karto madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xukuumadda uu hogaamiyo wixii intaa ka dambeeyey saraakiishu waxay go'aansadeen in loo baahan yahay in gacanta lagu dhigo oo isbeddel lagu sameeyo degmada doolow amni ahaan waana tan keentay in maanta ciidamo ka tirsan kuwa itoobiya ay gebi ahaanba la wareegaan garoonka diyaaradha degmada doolow iyo guud ahaanba degmadaasi ciidamada waxaa la soo wedhinayaa inay hadda fariisimo ka samaysteen jihada waqooyi iyo jihada koonfureed ee garoonka diyaaradaha degmada doolow waxaana ciidamadaasi si toos ay uga amar qaadanayaan madaxweynaha dawlad goboleedka jubbalan axmed maxamed islaam axmed madoobe in kastoo cutubyo ka tirsan ciidamada xooga dalka oo aan sidaa u badnayn ay ku sugan <laughs> yihiin duleedka degmada doolow iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa jubbaland haddana garoonka diyaaradaha xilligan waxaa maamulayaa ciidamada etoobiya etoobiya dhinac walba waxay kala dagaalantay dowladnimadeena soomaaliya waana tan keentay in hadda ay si weyn u dhexgasho maamul goboleedyada iyadoo horay ay sidaasoo kale ay etoobiya u adeegsatay madaxweynaha koonfur galbeed iyo sidaa si lamid a madaxweynaha puntland oo siyaasadaan ay u dhexgaleentaamacmiil horaaaymrkarka mybnaaasigakarkmybnara iyo adeeg qiimo dhimis ama lacag celin leh sida e commerce my bunke limitted waxa ay heegan u tahay afar i labaatanka saacadood xalinta cabashadaada wixii faahfaahin ah nagala soo xariir numberada shaashada ku xusan